shirkadda bariga galbeed oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka jira gudaha Soomaaliland ee bixiya dhinaca adeegyada socdaalka maareeyaha guud ee shirkadaasi maxamed cabdiraxmaan aadan oo maanta warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland waxa uu ka hadlay jid gooyo uu sheegay in qaar ka mid ah baabuurta ay leedahay shirkadahaasi ee u adeega shacbi weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland jid gooyo loogu geystay deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag isaguna arrimahaasi ka hadlay waxa uu yiri sidii aynu ayaamahanba ku dhex jiray hadda tiimaha saafada in badan soo gudbinayseen waxaan furay gobolka Sanaag socodkayagii gobollada aanu socdaalkan gobollada ugu talagalay runtii wuxuu ahaa socdaal aada iyo aada loo soo dhaweeyey oo gobolladii waddanka oo dhan isku xidhay dadkii aada u farax geliyey buu ahaa sidaad xafladii laga furayay aada ka dareemayseen iyo dadweynihii reer Sanaagba aada iyo aada iyo aada waxaa ahaa runtii safar aada u qurux badan oo lasoo dhaweeyey laakiin runtii waxaa dhacay arrin aada iyo aada moodid reer Soomaaliland oo dhan inay ceeb ugu tahay jid gooyo ayaa loo sameeyey gaadhi gawaadhidii ceergaabo ku socotay ahaa jid gooyadaas oo laga sameeyey meel ceergaabo ku dhow oo kalshiikh la yidhaahdo taayiradii waa laga banjariyey oo rasaas baa lagu furay gaadhigii gaadhiga laftiisa rasaas baa lala dhacay alxamdulilah dadkii saaraa inkastoo runtii rasaas sigtay haddana waxbamay noqonin laakiin waxa runtii aanu qaadan weynay oo aada iyo aada noola fool xumaaday dadka waxaa sameeyey oo aan aadna u cambaareyna annaga oo wadnay horumarka gobolka iyo guud ahaan Soomaalilandba waayo marka dadku isu safro isu tago ayaa horumar yimaada oo fikirka iyo aarada iyo dhaqaalaha intaba la isweydaarsado waxaa wax lala yaabo noqotay gobolkii aanu intaa u sii soconay ee aanu dhalinyarada dalxiiska geynay boqolka ahaa ee aanu runtii wax badan intii aan joognay lafteedii laga dareemay inay iska bedeleen dhalinyarada aanu geynay laftoodu aada iyo aada ay uga soo heleen oo ay u soo jeclaadeen gobolka in isla habeenkii ku xigay la yidhaahdo jid gooya la sameeyey oo niman hubaysan oo shufta ayaa gaadhigii waddada u galay waxaanu leenahay oo runtaan soo gudbinnaa inaanan anagu ma raba joojinaynin waxaa kaloo aanu la xidhnay dhammaan hay-adaha amniga taliyayaasha CID-ga iyo taliyaha police-ka waxaanu la xidhnay runtii hay-adaha khusayso oo dhan hadday tahay ta guud iyo hadday tahay ta gobolka iyo hadday tahay ta degmada intaba aadna waa looga wada xumaaday arrinta ayadaana kayskeedu waa lagu daba jiraa xariir maxamed koosaar star tv hargeysa